In ka badan 550 arday oo Soomaali ah ayaa sanadkan dhameystay dugsiga hoose iyo dhexe ee Focus Learning Academy oo ah iskuul ay aasaaseen aqoonyahanno Soomaaliyeed. Inta badan ardayda dhigata waa Soomaali. Dhowr iyo toban sano ka hor ayaa la furay dugsigan, waxaana la saanqaaday iskuulada gobolka Ohio iyadoo oo loo dhameystiray wax walba oo ku geli karay kaalimaha ugu muhiimsan. Inta badan macalimiin aan Soomaali ahayn ayaa bixiya galaasyada, walow ay jiraan macalimiin Soomaali ah. Haddana iskuulka ayaa si dhaqsi ah uga dhex muuqday iskuulada gobolka Ohio, waxa uuna galay kaalinta B oo u dhiganta iskuulada ku jira kaalimaha labaad ee waxbarashada ugu fiican laga helo gobolka Ohio. Sanadkan waxaa ka baxay arday aaday dugsiyada sare iyo kuwa u socday dugsiyada dhexe, waxaana sanad walba loo qabtaa xaflad ay kasoo qayb galaan qeybaha bulshada, waalidiin iyo boorka iskuulka si loo muujiyo ahmiyadda aqooneed ee iskuulkan. Mas-uuliyiinta iyo madaxda Focus Learning Academy ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin halka ay soo gaareen iyo sida ardayda ka baxday iskuulkan ay uga dhex muuqdaan ardayda kale ee dhanka aqoonta, edebta, ixtiraamka ardaynimo, taasina ay sababtay inay sii kororto tirada ardayda ku soo biirta sanad walba iskuulkan. Sanadkan waxaa sanad dugsiyeedkii 2018 dhammaystay ardayda dugsiyada dhexe iyo hoose in ka badan 550 arday, waxaana la damaashaaday waalidiin iyo saaxiibo ku faraxsan guusha ubadkooda. Xafladda sanadkan waxaa la bixiyay abaalmarino kala duwan, kuwaas oo la siiyay macalimiin, arday iyo weliba shakhsiyaad kale oo ka tirsan jaaliyadda. Qayb ka mid ah barnaamijka qalinjabinta oo aan idiin soo koobay waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo waalidiinta ay ilmahoodu dhigtaan Focus Learning Academy oo waqtigii adkaa ee lasoo maray oo gabowgii iyo roobkii iyo dhaxantii iyo barafkii u soo adkaystay, maaragtay kuna dadaali jiray aan waqtigoodana aan ilmaha aan laga yaabo windhay oo wax isdaba mareen 8 bilood iskuulku furnaa ama 9 bilood iskuulku furnaa, wax walba si loogu talagalay u soo diyaarin jiray. Iyagana waa u mahadcelinayaa haddaysan ayagu dadaalkaas samaynayna maanta iskuguna imaadneen xafladdan quruxda badan. Wax kasta oo wanaagsan oo guul laga gaarana dhib baa markii hore laga soo maray, waxaan laga soo dhibtoon guushooda lama gaaro. Marka jiidada tasaaka qurux badan waalidiinta sabab u ah inta badan 80% aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waqtiga ay soo siiyeen ilmahooda. Midda kale waxaan rabaa saaka inaan idiin sheego, horta iskuulka soofe baa hadda ka waramayay meeshuu ka soo bilowmay iyo meeshuu ka yimid, meeshuu hadda jooga iyo meeshuu u socdaba. Sanadkan sanadkiisii kale halka kan waxaan ka sheegnay inuu jiro isbeddel uu jiri doono weyn oo aada arki doontaan, iyadana waad aragteen oo sanadkan hadda waa kii soofe ka sheekeynayay lambarka uu iskuulku ka galay Ohio State waad maqlayseen oo meeshuu joogo aad arkayseen oo B ayuu soo gaaray. Waxaanu qorsheynaynaa haddii Ilaahay idmo sanadka soo socdana inaan dhammaystirno goolkayagii aynu ku talagalnay iyo ahmiyaddii aan u soconay meesha aan u soconay inaan dhammaystirno. Marba haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkan iska lahaa magiciisa uu caliim uu yahay, halkaasa waxaad ka garanaysaa qiimaha uu leeyahay cilmigu. Sidaa darteed ayaa nin shaacira ama gabaya ayaa waxa uu yidhi, mal fakhru ilaa li ahli lcilmi innahumu liman istahdaa cala lhuda adillaau. Fakhri iyo faan waxaa iska leh dadka waxa weeyahan cilmiga leh ayaa inay faanaan waxa weeye hadday cidun faanaysa macnaha, maxaa yeelay dadka ayaa waxay tusaan waddada wanaagsan oo dadka ibni aadamka ah ay ku badbaadahayaan aakhari iyo adduunba. Sidaa darteed cilmi marka aan rabno inaan qeexno ama marka aan rabno inaan tilmaano waxaa la yidhaahdaa alcilmu huwa idraaku shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman. Cilmi waxaa la yidhaahdaa inaad shayga exactly sida uu yahay aad u fahamsan tahay, taasaa cilmi la yidhaahdaa.
exactly شيء بسيط أوي هاي هنا أفهم سنتهاي نين علماء كم ذا أي واحد يريد دكتو ابن آدم كأودون كتشوغا أفر بيك كوبين خليل ابن أحمد الفراهيدي لورنشري حير النن أما الشخص ورجل يدري ويدري أنه يدري نين وانو وحبرتي أو إسوق إنه وحبرتي نينك السقف فذلك عالم فتعلموا منه نينك سوى روح وحبرتي وحكبرتا أيوه ننوح ويري ورجل لا يدري وحبما يقانه لكنه يدري أنه لا يدري وسوقي هاي إنه صن وحبا قونين وروح عن علم بدن لهين لكن سوق إنه صن وحبا قونين. Let me tell you a little bit about where we are right now. Your overall score from the state of Ohio was a B. Do you guys understand what a big deal that is? Come on, let me hear it. You got a B. I can remember years when I came here and every year it was an F. And we all shook our heads and we wondered, why are we here? If we can't provide a better education for these kids, then we're wasting our time. We're at a B. Can you guys believe that? Now, again, I don't want to rain on anybody's parade and I don't want to sound boastful, but Columbus School District, they're at an F. Zenith Academy, they're at an F. Horizon Science Academy Elementary School, D. Again, I don't mean to be boastful, but I'm pretty proud of all you guys. Walnut Springs Middle School, D. Riverside Elementary School, D. Columbus City School District, F. Where are you guys at? B! Now, based on 5-year data, we are honored to become one of a few schools in Ohio to win the award of 2018 High Progress School of Honor. Very few schools got this. I hope all of you, the students and the parents, understand what a big deal all this is. Now, let me continue. Again, I don't mean to be boastful, but in 2018-2019, our students at Focus Learning Academy in Northern Columbus made a 129% growth in reading, which exceeds a full year of projected growth. Give yourselves a big round of applause. In math, you made a 131% growth in math, which extends a full year of projected growth. All students in grade 1 to 5 at Focus Learning Academy are on track in math and scored higher than national norms for their grade levels. I don't know, do you guys understand how smart you are? You should all be very proud of yourselves for what you are accomplishing and will accomplish. Now, what do we have planned for 2019-2020? We're going to revamp the STEM programming so that there's computer coding classes for middle school students. I don't know if you guys understand that, but most of the elite private schools in Ohio don't even have coding in their school system. We're going to have more visual arts programs, a science fair, and more academic clubs. The sixth graders will be going to Camp Kern. It's a discovery and outdoor skills development program. And as I promised a few years ago, we will continue the Washington, D.C. trip for the eighth graders. Finally, we will have an individualized learning program called Exact Pass. This program will design specific for all of your needs for each student, so that where a student's weaknesses are or where they're doing better, all that can be figured into the curriculum and they will be able to get the best education possible.
waxaan dardaaran yar siinayaa ardayda. Dardaarankayga yar wuxuu ku koobay insha Allahu Ta'ala xadiis Nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam aad u xikmad badan. Nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka muuminka ah ee awooda leh المؤمن القوي خير وحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير قفك مؤمن كأه أود له إلهي أكتي سبحانه وتعالى وألو قج عليها وأنا مارت محوها كفي عنها كان كلاقي ضعيف كأه لبضو بخير بليه مؤمن كأود له معناه دوام حي وحويان أود يعني وحبرشو أود تالنتي awood yaani wax garasho awood waalidkiisu uu ku garab qabto waxa ay la rabaan awood uu wax ku garanayo oo noloshiisa iyo wax barashadiisa uu ku hagaajinayo qofka noocaas oo kala uu ka khair badan yahay kan kale ee leesiga Nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri ihris ala ma yanfa'uka waxaad ku dadaashaa wax kasta oo ku anfacaya wasta'in billah wax kasta oo ku anfacaya adduun iyo aakhira ku dadaal laakiin wuxuu ku yiri ilaahay subhanahu wa ta'ala kaalmayso kalmada Allah subhanahu wa ta'ala hadii aad ilowdan wax idin shaqeynaya ma laha Ilaahay subhanahu wa ta'ala mar walba kalmeysta imtixaanka markaad galeysaan bismillaah markaad maartay hawshin iskuulka aadaysaan bismillaah Ilaahay kalmeysa mar walba wata Rabbi wuxuu loo kalmeysto guul baa laga gaaraa wuxuu yiri Nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam hadii ay wax ka hor yimaadaan adigoo dadaalaya hadihin law anni fa'altu kada wa kada lakana kada wa kada haddii aan sidaan iyo sidaan sameyn lahaa alle leh waxa fiicnaan lahayd inaan saas sameeyo dhibkaan ima gaarteen hadhihin saas markay wax kugu yimaadaan waxa tiraahdaa qadarullah wama shaa faal ilaahay ba arintatan yaani maarad saa u qadaray wuxuu rabaan allah uu sameeyaa taa waxay meesha ka saareysaa stress waxay ka saareysaa walaac stress ilaad maratay muxuu hadii u fariisato inaad iskoolkii aad ka seegsegto in wax badan ay ka kala daataan sababtu waa maxay qorshe allah ku socdaa wax walba soo ma ilaahay qorshihiisa ku socdaan adigu qorshahaaga maaha qorshe kale qof kuu soo sameeyana maaha rabbi qorshihiisa ku socdaano allah weyna u daa isaga hagaajinaya arinta noocaas kala maxaa yeelay kelimada low la yiraahdo Nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay albaabka u furto shaydaanka shaydaanka wuxuu ku dhahayaa Soomaalida waa fail garowday Soomaalida waxa ma sameyn kartid Soomaalida heerkan ma gaari kartid Soomaalida waxa tahay qof saan ah qofkan ah intaas uu ka buuxinaya hadhow albaabka aad ka baxaysaa wax faa'iido ma yeelanaysid saas yaa la sameynin waa inaad tiraahdo weeye Alla qorshihiisa weeye anna dadaal baa laga rabaa inaan dadaalo ma garatay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaad u dadaashidna uu kula garab galayaa hooyooyinka iyo aabayaasha habeen iyo maalin idinla dadaalayana yaanan la moogaanin hooyo iyo aabe hal maalin sanadka lama xuso Mother's Day or Father's Day oo kaliya ma aha Islaamku wuxuu naga rabaa maalin kasta iyo waa kasto bariya iyo habeen kasto soo galaya hooyadu maxay appreciation iyo mahad iyo soo dhaweyn iyo qadarin ayay mudan tahay in loo baarin ma sameeyo ma saasaan waxa lagu gaarayaa guul adduun saasaan waxaad ku helaysaa jannada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala maalinta qiyaamaha Focus Learning Academy of Northern Columbus waxa la aasaasay 12 sano ka hor waxaana loo aasaasay in bulshada Columbus degan gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ama bulshada refugeeska ama immigrant communitieska ama inner city children ka in ay ka helaan focus waxbarasho aanay ka heli karin iskuulada kale ee ka jira zoonka ama areada iskuulkan ku yaalo ujeedada kan baysana wuxuu ahaa in waalidiinta iyo caruurta iyo bulshada ballaaran ee Columbus degan inay helaan waxbarasho aan caruurta kaliya ku ekeyn ka shaqeysa sidii waalidiinta iyo community-ga inteeda kalena ay qayb uga noqon lahaayeen waxbarashada caruurta so focus 12 sano ay soo jirtay waxay soo mareen marxalado kala duwan waxa jirtay waqti iskuulka aad u yaraa oo ilaa iyo 400 caruur ay dhiganeysay sanadkan iskuulka waxa ka qabaxday ilaa iyo 500 oo caruur ah ujeedada ka dambeysana waxay tahay in caruurtaasu ay la tartami karaan caruuraha kale ee dugsiyada ku xeeran ka jira sida noo muuqatana hadda iskuulkeena waxa weeye sanadkan waxa uu helay oo state of Ohio ka aqoonsaday inuu noqdo one of the iskuulada loogu yeero High Progress School shanti sano ee la soo dhaafay deytada iskuulada laga soo aruriyay markii la isku soo celceliyay iskuulkeena wuxuu noqday midka ugu horeeyay iskuulada areadeena ku yaala tusaale kale waxa ku noqon kara marka aad fiiriso heerka ay waxbarashada ka joogaan iskoorkiisa waa B iskuulada areadeena ku yaala oo dhanna waxay u badan yihiin F ama D ma jiro iskuul kale oo zoonkeena ku yaala ama Central Ohio ku yaala oo aad bay u yar yihiin oo B ama A haysta
qorsheena waxa uu yeesan soo socda inaan individualized education systems aan school kana create gareyno oo aan si wadno waxbarashada aan caruurta iyo waalidkaba u hayno anada arin kale oo unique ah oo school kana kaliya leeyahayna waxa kamida wax la yiraahdo parent academy oo ka shaqeysa si waalidiinta ay qayb uga noqon lahaayeen caruurta waxbarashadooda oo aan u qabanno bishiiba laba jeer ama saddex jeer seminaro waalidiinta u gaar ah sidii ay number 1 waalidku iskuulka ula xisaabtami lahaa una la socon lahaa waxbarashada caruurta meesha ay marayso task kreena kuma eka si caruur waalidkaas aanu u siin lahayn waxay u baahan yihiin si ay qayb uga noqdaan waxbarashada iyo horumarka caruurtu gaari karaan 20 qarnigan lagu jiray 20-aad iskuulkeena waxbarashadiisa waxa uu ka bilowdaa K-8 waxaa jira caruur badan oo dhowr 12 sano la soo dhaafay ka qalin jabiyay sanad iskuulkeena 8th grade ka baxeen oo hadda high school dhiganaya qaarkoodna hadda high schoolka diyaar u yahay inay ka baxaan sanadkii la soo dhaafay ama kii ka horeeyay 4 sano la soo dhaafay caruurta iskuulkeena dhigata ee 8th grade ka ah qaarkood waxay u fadhiisteen imtixaanka jaamacadda ee ACT-ga la yiraahdo as a matter of fact waxay tahay in caruurta qaarkood 6th cunug ee 8th grade ka ahaa ee u fadhiistay imtixaanka high school-ka senior-ka ay qaataan ee jaamacadda u fadhiisteen 6-dooduba way ku baaseen run ahaantii waxay heleen score ka koreeyay kan caruurta jaamacadaha u fadhiisanaya high school-ka sanadkan ay helayeen cunug 13 jir ah oo u fadhiisanaya imtixaankii ay 18 jirka u fadhiisanayeen iskuulo badan oo Mareykanka ka jira kama ay dhacdo score-ka ay keenayna aad u wanaagsan as a matter of fact waxaa jiray dhowr caruur oo 28 score-kooda uu gaaray iyadoo national average ka uu yahay 20.48 average kooda uu yahay marka you can see the progress ka caruurteenu ay suubinayaan waxaan rajaynaynaa inaanay meeshaas ku ekaanina mustaqbalka dhow caruurteenu horumarintaas ka wanaagsan ay gaaraan as you know most of the charter school is also some of the it's a part of a public entity and a lot of those public entities including public schools if you look their information online and with the state you will see their rating and at Fox Learning Academy we came from and that growth that I shared with you from being C at one time and now we're second best rated school charter schools in all state of Ohio we made it B and and the board has gave a mandate to the administration to aim the best rating next year and next few years to get it A. Now, when I say B, you will wonder how other schools are doing in Central Ohio. How do we compare with Columbus City Schools and all other charter schools? And I don't know if the PowerPoint is still up. Is it? Look at the rating of other city schools. You will, let's say an example, Zenith Academy. How are they doing? Let's say Horizon Science Academy. Let's say Columbus City Schools. Let's say Walnut Spring Middle Schools. And it's not that we're in competition with other schools. All the school's mandate is to educate our children. And you may have heard, how many of you heard the popular African proverb that it takes a village to raise a child? Raise your hand. Now, it takes a whole city and community to educate a child, and that is what Fox Learning Academy is doing. And the reason why we're sharing with you how we compare with other city schools, Columbus City Schools or other charter schools, is to share with you so we can be transparent how proud we are with our administration and the wonderful things that they have done. And you can see the list, and you can also go to state website and see how we compare with other schools. Good morning. I want to say three quick things. One, to celebrate your report card of a B, which is awesome. Again, congratulate yourselves. Three reminders. Number one, be thankful.
Repeat that after me. Be thankful. Okay, so thank your parents, thank your teachers, thank your administrators, thank the board members, thank all those that supported you, thank God for helping you. Be thankful. Number two, listen. Be a good neighbor. I first met many of you 3 years ago when Focus moved the middle school into the Ashland University building, and it's been fun watching you learn and grow and being your neighbor and being your friend. So, what was number two again? Good. And number three, moving forward, be excellent. Be excellent. So you're going to continue to work hard and learn and grow. Excuse me, and try to remember to learn in every encounter you have with each person to listen and learn. And I'm going to challenge you, don't just set your sights on high school and college, but there's graduate school and beyond, okay? So number one is what? Be thankful. Be thankful. Number two? Be thankful. And number three, yes. Congratulations. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي بما الله سبحانه وتعالى ما أنت واحد شو أنا وكسر قلب قلني حفلة حريتان كا إسكول كفاكس لنا كارمي أو إسكول ككلية الصوماليات إم قالنا كلام مسكوي الله وإسكول مدة 8 دور سنة لسن واحد بدن صومري Soomaalida meeshaan wadankani timid ama gobolkani Ohio arurtooda wax badan ku soo kordhiyay arur badan oo markaa intaqaan wadanka imaan hayeen qaxootiga laga keenay aan waxba garaneyn maanta ay meelo badan noloshooda iyo caafimaadka ka gaareen ay qaar ku hadda jaamacadaha galayaan qaarna high school ku jiraan qaarna ay maanta aranay ayuu ka qalanjibinaya ama ka graduateynaya eighth grade marka waa school waxaan leenahay aan is leenahay anagu leenahay Soomaali ahaan community gana dhisaya ka warqaba waxyaabaha baahida ay dadkan u baahan yihiin ee community-kan waxyaabaha uu mintaqana dad fahmaya ay joogan marka waa iskuulka Helena Focus waa iskuul u taagan Soomaalida Columbus waa iskuul u taagan waxbarashada iyo horumarinta reer Columbus iyo dhalankeena soo koray assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magaciiga waa Ahmed Abdullahi Ahmed waxaan ka mid ahay waalidinta iskuulkan Focus ee u dhigtaan caruurta maanta waxaan noo dhacday xaflad aad iyo aad u qurux badan baan noo dhacday ee iskuulkaana waxa waye waa iskuul u taagan Soomaalida aniga ahaanteyda waxa waye cunigi saddexaad baa iga qalin jibiyay iskuulkan isaga cunigi saddexaad baa iga qalin jibiyay faa'iido badan uu noo leeyahay markii la fiiriyo luqada Soomaaliga iyo mataqaana culture-keena ilaalintisa iyo caruurta akhlaaqdooda ilaalintisa iyo macallimiintii oo aan si fiican mataqaana caruurtii ula shaqeeyay insha Allah ta'ala iskuulka kani faa'iido badan buu noo leeyahay waxaan leenahay marka dadka Soomaalida community-ga uu fiican yahay iskuulka waa iskuul aad u qiimo badan maalinba maalinta kasii dambeysana meeshii u sareysan sii gaarayna maasha Allah waxaanan cunigii saddexaad ba hadda sanadkan iga qalin jibinayo maadaama aan ka mid ahay ardaydii iskuulkan lagu soo bilaabay 2009 baan bilaabay up to now And the reason we do this, the reason we all come together to celebrate and spend one day or 2 days together to recognize each child's activities throughout the year is one and one reason only, and that is you matter. You are everything that we have been looking forward to throughout the year. And you are the product of your parents, your teachers, and a reflection of our successes and failures. So thank you for being the wonderful students that you have been throughout the year. That's number one. The second part of it is that we want to leave you guys, especially our eighth graders who are graduating, with a few things that you can remember. Number one, we want you to remember that as you transition into adulthood and high school, that your community, whether it's the teachers, the faculty, the parents, the brothers and sisters that you have, the younger kids in the same school as you are, all of them came together to celebrate and recognize you and send you off to high school with a renewed commitment to yourself and to your community. What you do matters in the future.
We also want you to remember two things, that number one, you are the greatest asset to yourself, number one, and you also are going to be the greatest impediment to yourself. In other words, whatever you set your mind to, you will be able to achieve it unless you stop yourself. So I hope that you walk away from here as graduates from Focus Learning Academy, that your community stood by you, your parents stood by you, your brothers and sisters stood by you, your school stood by you, and it's your turn to reflect on that, and as you go on to high school, to represent all those people who came in support of you, the kindergarten, the first graders, the second graders, all the way through seventh graders who are here today and waited all day long. When you go out there, you are representing them. So when people ask you, where are you from? And you say, Focus, remember that you are a representative of all of us. So do good and be confident of yourself. I would just like to say that eighth grade, I love you guys so much. I am so excited for your future. It was so fun hanging out with you guys in DC, and you guys are gonna do amazing. So please don't forget about us. Come and visit, all right? Y'all ready to graduate? All right, let's go. All right, first we have Abdurrahman Abdi. Next we have Abshir Abdi with the merit roll. Next we have Abdurrahman. Muhammad Abdullahi with the merit roll. Khadira Abdrazaq with the merit roll. Hali Adan. Khalid Adan. Abdullahi Ahmed with the most improved. Ahmed with the merit roll. Rahma Ahmed with the merit roll. Fatima Ali. Nasra Degale. Ayub Hosh. Souda Issa with the merit roll. Mariah Lima. All right. The next person has the Citizenship Award, Most Improved, and Merit Road, and that is Ahmed Mohammed. Ali Mohammed. Aslam Mohammed. Mohammed Farah Mohammed with the merit roll. Mohammed Ayo Mohammed. Mona Mohammed with the merit roll. Tanaya Nelson. There you go. Abdurrahman Umar. Saeed Umar with the merit roll. Abdimalik Osman. Go in the front. Go in the front. Abdullah Roble. Abdul Hakim Sheikh. Mohammed Warsame. We have Salman Warsame. Congratulations, class of 2019, eighth grade.